Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman, Sabta, social media, Facebook. Anu kusukan hari negara ko, Canada. Negara ta Anka, dia ha sendiri. Pakai itu berdaya ingin aduka. Eka datan, lamar kana. أي مدان تلحسيال هذا فرضاً وكثر أي مدان كمان حفينها فماتك أسبوعاً وكا كس هذي سنة دولاري بغول كنتنا وضعين كندا تاسو تلحسيال أي فرضاً أي سوف مكافيين نيغورا فولس وحن لسعنا وفتقاء سوسكا سوماني ويك يسوكي ciyaaraha iminka sida rasmi ah u socda magaalada Toronto ee ariga waddanka Canada runtii magaaladan ah magaaladan u weynay waxay leeg tahay galkacyo ayay leeg tahay laakiin dadka yimaada aad ayay u fara badan yihiin marka waxaan u soo socnaa gudoomiyaha Suki Yoli Malin iyo hogeyaha urwinaha sportiga ee Soska Sheikh Mahmoud iyagoo kusii socda dhanka biyaha ay ka soo qaataan magaalada Niagara Falls. Dhanka kalena waxaanu ku aragnaa waddanka Maraykanka sarahda dheer ee dhanka kale waa xuduud. Marka sharafti ayaa dhankan taagan waxaan isku dayaynaa inaan gudubno waa traffic light ayaa xiran dhanka kale sahoradi kugu sheegay waa dhanka iyo xuduudka waddanka Maraykanka laakiin Niagara Falls ahaan iyada ayaa ka dad badan ka shacab badan ka dukaamo badan wax walba lagu samayn karaa marka dabaaldegana ayaa meel walba oo waddanka Canada ah ka socda fursada qaaliga awgeed ayaa soska somali week waxay nagu casuumeen in aan u soo safarno waxay u jirtaa hal saac iyo bar ayay u jirtaa magaalada Toronto oo waddada magaalada Toronto marka kama dheera runtii saa awgeed gaarigu wuxuu soconayaa hal saac iyo bar waa 120 kilomitir You're this amazing looking guy and his slingshot. Thank you, sir. Thank you. Abdul Jaban, ninka an oga bodar ke iska badi. Dadku Allah amira. Marka qof walba dunyaha gaaw jeeda okayaha iyo Abdul Malin gaaw jeeda kusoo dhawaada magaalada Niagara Falls inta meesha saxmaya la soo galay marka saraha dhareer saaga ku sheegay waa dhanka Maraykanka ma insha allah inaan u gudubno goor dhow haddii dhankan Canada aanu ka sii dhammaano waqti aad ayuu u gaaban yahay laakiin waa meel muhiim dalxiiska ah ugu qurux badan waqti dheer ubaahan markay u baahan tahay maalin oo dhan in la yimaado Niagara Falls ay u baahan tahay ma ahan meel hal saac ama laba saacood laakiin waa saxma maanta runtii aad ayay saxma tahay sababtuna waxa yeelaya waa xilliga lagu jiro soo lagu sheegay 150 buuradii ka soo wareegtay xorriyadda waddanka Canada marka dhankaas waa dhanka Maraykanka calanka Maraykanka laga jeednaa dhankan kalena dhankii Canada ayaa dhankana marka waxaan sugnaaba waa in aan u gudubno dhankan kale waa inaan u gudubno si aan u eegno biyaha dabiiciga ah ee halkan ka daadanaya oo sida la tilmaamay ah biyaha daata adduunka ugu qurux badan waa kan 10-aad ee ugu weyn haddii loo eego wadamada kale ee adduunka ee biyuhu ay ka daataan laakiin kan waa kan ugu qurux badan sida la sheegay marka bal aan eegno saxan saxa u gooni ah ayay leedahay ama caasha carab dheer waxaa meelaha qaarkood ee laga yiraahdo Soomaaliya marka runtii waa meel
abuurista Ilaahay oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Marka goor dhow markaanu gudubno wadada ayaanu insha allah arki doonaa. Dhankan ayaan usoo gudubnay wadada, biyihii quruxda badnaa Niagara Falls. Waxaan ku arkaa Soomaaliya dalxiisayaal ayaan ku arkaa meeshan oo soo maraya. Dad badan ayaa Toronto iyo ka yimaada gobollada kale ee u dhow dhow ayaa halkan ku arkaya. Marka waxaan eegno dhankan kale Canada, dhankaas waa USA, bal aan isu eegno biyahan quruxda badan. Halkan aad ka arkaan runtii aad ayaa loo soo badbaadiyay. Bal aan eegno. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله وإلهي بلستيسة خيالها وقرصة بضن عندها بني آدم وقرعه فلان سيكي عنو هيك نو واحد كبير أولاده كراء ما شاء الله si toosan ku daawan kartaan oo inshaallah aan idin ku